بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أوك سلامة هبي ونكسن سمالة ده بحيكو ما ماذا تيس دريالة تقلقو درو مركا حوغا عاو ما ماذا عسان ربا إن الله دوبنو أني يادي انتسلا في فيرنو محاكا سحان إي محاكا قلدن أو تيس دريالة تقلقو درو حيكو دان قفك مركو أساق إسو سارو أو دنو حتري كرا لكن سي أو شخصينا أدي إني بحطيدي مهما داس أو إن هتذكر نوعين شيء قبلي هتذكر أنا أد وير يعني حنون صدي مركي أنا حنون صدي يا أبهاي وحيجي مقدش سبتال كيساس إن وحنو بهنا مركي إن فلاي بلي جوحرو عد فلاي بيجو حرتو جرن كروي قف كست مركو قطك مشغول على الله مركاسو إلهي وحو كبري إلهي وكاير يا عافي وبري ما نكون ريستو waxaan ballan qaadayay inaan baraasiga sida dadka faleebada loo suro abuu ka rumeyay markaan isbitaalka ka soo baxay bisha casii waxba uu geeyay nin dhaqtar ah ila nursing-ki waxa muqdisho ku fahmayo dad badan duray tulliin faleebo ila markii dambana iskoolka majamac oo dad badan oo hadda adduunyada dhaqaatiirka ah iyo macallinkoodu ugu horeeyay caafimaadka baraan ahay ila dubay hadda gabdho joogay wiil jooga waxay ugu yiraahdaan shahaadada caafimaad ee nasiisa adduunka ugu qaadatay marka aabtiis uu ku rumeyo marka sheekada araba waxay tahay habeenada saqda dhaxowtay toosiyo isaga daaqada lagu soo garaaca leeradeer maxamed cali dhoro wiil aan naga xanuunsan falay baarumnaa abdir saaq noo toosi saqda dhaxowtay toosiyo oo dhidid dadka ilmaha falaybada soo sur dadkii aan soo falaybay laakiin dadka anaga oo kala ahaa miiga waweyna markii qof falay bufsur ayeen muqdisho 15 kun ay qaadi jireen anigana aab wuxuu ugu yiri lacag ka qaadan dadka falay basur habeen aan la doodo marka waxaan aray abuu waxaan maxaan u bartay hadii aan waxba ka faa'iideyn la qaala sheekow iga sheekey aan marka sheekadaas aan rabaa inaan kaga sheekeyo anigana hadda aanu nin odaya oo kontan jira markaan noqday aan fahmay inaa idin tuso macnihii aan ka garta aniga adeena qiyaar aad leedahay saadoonta u gara doonta abuu wuxuu iga sheekey sheeko wuxuu yiri nin hadda kor waxa ku dhacday yiri saddex dhibaato wuxuu ahaa dad la'aan oo ubad iyo xaas iyo xumus lahayn duun la'aan oo ka wada xool la'aan oo ahaa imid saddexaad oo ahayd aqoon la'aan macnaha dadna muusan lahayn yacni hantina ma lahayn aqoonna ma lahayn haddana hadaa fiiriso waa saddexda shayin raadinno nolosha inaad magac yeelato oo aqoon ku keentay inaad ubad iyo wax yeelato iyo inaad hanti yeelato ninka marka wuxuu saddexda dhibaato ku dhacday saddexda dhibaato markay ku dhacday dadkii uu la tashtay wuxuu yiri saddexda dhibaato ay haysatay maxaynu samaynaa waxaa la yiri waxaa jira shiq la yiraahdo shiq saddex mas'alo oo haddii aad u tagto tiranyo dhibaatadaas ay saddexdaas dhibaato ay haysato saddex jawaab uu ku siinaa ninka wuxuu is yiri marka alla ilaahay hadda adduunka wax kale kuma haysid ilmanaana ma haysatid hantina ma haysatid aqoonna ma lihideed bal ninkaa shiiqaa la sheegaayo shiq saddex mas'alaha u tag ha kaaga jawaabee ninka sidii uu safar ku galay inta uu shiiq ku sii socday uu tuulo kusoo beegmay tuulada oo yimid marka uu saa u soo galo wuxuu arkay dadkii magaalada tuulada joogo badeello iyo majarafado iyo wax saa u taqaana sitaan dhulka qodayaan hadduu fiirsaday say u qodayeen inay ciidda hostis ka soo saareen markay ka soo saareen uu yiri maxaa ku dhacay ninkan waxaa leeyahay ninkan dhulka la dumo ciidda ku hoos mara meel kastuu istaago wuu la yaabay asagii la weydiiyey waxaa leeyahay adigu maxaad ahayd ruuxuu yiri anuu nina saddex dhibaato haysato waxaan ahay shiiq la ii sheego saddex su'aal ka jawaabi karo ayaan rabay inaan u tago ruwaaleer waa ducaysan tahay shiiqa markaa u tagto innagana noo soo weydii ninkan dhulka la dumaayo xaaladiisa wixii aan ku barbaari karno oo aan ku badbaadi karno ruuxuu nimo saddex arrinaan wataa arrin afaraad kuma deli karo waxaa la yirinio adiga dhulka kulama dumooyo waad socotaa jiraa saddexdiisa dhibdhibka weyne la noqday oo ka gudbay tuulada labaad haddana wuxuu tagay magaalada bartankeeda meel cadceeda nin jidka dhexdiisa daash uga dhisan yahay wuxuu yiri ku salaamay maxaad meesha jidka dhexdiisa guri uga dhisatay nin wuxuu yiri ani ciidda dhulka igu dhegan oo meel kastoon istaago ciidda igu dhege saa darteed seys quraxda ii dilin iyo dadka xaafadda daash iigayra dul dhisaan aadu maxaad ahayd wuxuu yiri anu ninkaa la ii sheego saddexdaa dhibaato ka jawaabo aan u socdayo saddex dhibaato ay haysatay wuxuu yiri walaalo waa ku baryaaye markaa ninkaa u tagto anna waxaad ii soo weydiidaa sababta ay ciidda iigu dhegan tahay wuxuu yiri walaal anaa saddex dhibaato ay haysatay wuxuu yiri walaal
adigu waad socon kartaa ayuu yiri aniga laakiin dhulka igu dhegan isagii tii la yaabuna haddana ka gudbay tuulo saddexaad wuxuu u galay dab haysto gubanayso baaldigiisoo dhinac ka qaatay tuuladii damiskii dabdamiska kamid noqday wuu damiyey waa la iswareystay wuxuu yiri nin maxay tuuladiina la gubataa ninkii boqorka tuulada haystaa la kulmay wuxuu yiri niyahow bil kasto yiri tuuladeenna way gubataa bil kasto hal habeenay gubataa marka wuxuu yiri aduu maxaad ahayd wuxuu yiri anigu nin dhibaato noocaas haystaan ahayo ninkaa saddexda arrin ka jawaabaan u socday war wuxuu yiri walaalo waa ku baryaynaaye markaa shiiqa ama ninka aqoonyahanka wisdomka ama caaqilka aa u tagto noo soo weydii dabkaana haysta xalkiisa war wuxuu yiri anaa saddex dhibaato haysatay dab iyo markaasa waxaa la yiri walaal adu dab kuma haysto waa soco kartaa waa nooshahay dab dhan kuma haysto innaga dabaana haysto adigu muhiimadda ninkii soo u socday wuxuu la kulmay ninkii saddexda su-aal ka jawaabaya wuxuu yihi caaqilow soo dhowow anuu saddex dhibaata haysato yiraan kuu soo aaday intaan soo socdane saddex dhibaataan soo arkay oo laga kaa codsada inaan ku weydiiyo lixdaasaan rabaa marka inaad nooga jawaabto xalkooda caaqilka wuxuu yiri niyahow anuu saddex arrin bisaan ka jawaabi karaa ee ama saddexdaadi ama saddexdii dadka ama isku dhex walaaq saddex arrin i weydii waxaan kuu ballan qaadaa saddex jawaab oo kugu filnaan ku siiyo ninkii wuu fekeray wuxuu yiri aniga ilmo la-aana ihayso xoolo la-aana ihaydo aqoon la-aana u ihaydaa laakiin saddexdaas dhibaato waa saddex ani ii gooniya laakiin saddexdii aan soo arkay dadkay kaala dhexaysaa dad kala waayo saddexdiisiun dad daaqadda ka tuuray wuxuu yiri waxaad iiga jawaabtaa inuu dhulka ku dhegan yahay ina dhulka la dumaayay iyo magaalada gubanayso waxaa la yiri magaalada gubanayso ninka boqorka ka ah yaa gabdho qurux badan oo qaangaara oo xilliga guurka gaaray joogaan haddii xaggii guurka nin uu kasoo doono ama ayaga ay niman la soo heshiyaana ma ogolo inuu hablihiisa niman ku daree horta ninka boqorka waa inaad u sheegtaa hablihiisa waa nimanka ay wataan iyo nimanka kasoo doonto inuu hablaha u guuriyo guurka waa nolosha kow waxaa la yiri ninka dhulka ku dhegan yahay waa nin aqoonyahana oo aqoon diin iyo cilmi iyo maadi iyo mid kasta wixii soomaalida saa doonta u qaadee aqoon kastuu leeyahay laakiin dadka wax ma baro ninkaas marka waxaa la yiri wuxuu dhulka ugu dhegan yahay cilmi badanaa ku jiree macalin ha noqdo dadka wax baro haye ninkan dhulka la dumaayene waxbayuu baqane markuu dhulka la dumayaan la qodin hanti uu rabbi ugu talagalay ala soo sii rabaa hayara sugo waayo hooyiri wuxuu kusoo noqday qoladii magaalada ka guba jirtay boqorkii yiri nio boqorow dhibta ku haysta wax kale maahane hablo qaangaara ama gabdho qaangaara oo xilliga guurka gaareen oo sunatullah filkon waa guurka waa nolosheena wax hormariyo marka wuxuu yiri gabdhaha kuu jooga gabdhaha niman u guuri waxaa la yiri maadaama ergegii ama adeegii ugu horreeyay adi hawshaan noosuga jawaaba aada noqotay inanta ugu qorxoon si hadiyada adaan kuugu guurinina gabar hadduu shukaansi iyo cilmi iyo gabay oo akhriya uusan weligiis heli karin oo qurux badanaa loo guuriyo uu soo baxay kii dhulka ku dhignaa u yimid wuxuu nin wuxuu dhulka ugu dhegan yahay nin aqoon diini iyo fisikis iyo dhugdhug kasta yaqaanaa tahee macalinaa tahe ummadda waxbar war wuxuu yiri maadaama aad iisoo jawaabtay ardaygayga koowaad adiga noqo aan wax ku baraya meeshii abuug iyo qalin iyo waxaa loo bilaaba alif axmaale baa hooskaale qulwalla waxaad micnaheedi tajwiidkii fisikiski kemistriga dhugdhugtiio dhan hadda waxa aan raadin oo dhan aa loo bilaaba inuu barto waa yaro gudbo waxa u tegay kii dhulka la dumaayo wuxuu ni waxba waxaa ka baqane dhulkan kula dumaayo yaro sug kii markuu dhulka lasii yaro dumo wuxuu u tegay laba sanduuqoo dahabka iyo luulka iyo lacagta ka buuxda aad yaabto wixii markuu soo saaray wuxuu yiri ni maadaama aad iisoo jawaabtay hantidan aan dhulka kasoo saaray nuskeed qaado meesha marka maxaa waaye ninka saddexda dhibaato haysato waxay ahayd ubad la-aanoo guri la-aanoo xaas la-aanoo ahaa ilmo la-aan gabar boqoroo qurux badan uu soo helay markaan kalena ninkan aqoonyahankaane macalin uu noqdo cilmiga uu rabayuu baray middaan saddexaadna hantidii uu la-aa yaa ninkan dhulka wuxuu kusoo bixiy hal sanduuq la siiyey aabba marka wuxuu ugu yiri ilaahay intuu nool yahayna aabbahay janno duun ha siiyo haddii tiisa gashana janno aakhira ilaah ha siiye aabba marka wuxuu i baray cilmi ah war markaad dadka u shaqayso yaa adiga waxaad rabta aad heli way ila yara adkeed hadda markaa nin oday waayeela aan noqdo maraykanka aan imid oo weliba haddaadaa u fiirsato facebookga hal sanaan joogaan umadiyaan dantooda kala hadla danteedii uma sheegan waxa aniga aan rabo
wax aniga aan raadinaa weligay umadda uma sheegin wax umadda ay rabteen bisaan u sheegay taa maxay i gaarsiisay miiskan daan ku tuso waxaa saaran iPhone Pro X-ka keliya 12 iPhone oo bishan Ramadaan keliya la ii soo diray aa saaran markastoo idiin soo galo hal shay oon wato waxaa jiro qof hadiid ahaan oo igu soo diray inaan idin tuso shaalka koofida saacadda qaraxda dahab ii soo diray inkastoo xaraan ay tahay ninka ragaano dahab xirto ummaddi oo dhan si shaqsiyana lacag iyo dahab iyo mobile iyo dhar hadiyada maalin kasta boostadeeda waan yaabay waxaa taa ii dheer waxaa jira hay-ad aan aniga sameeyey oo xataa buuggaygana uu magac diro harka nolosha aan u bixiyey oo soomaaliya xaggii waxbarashada oo meel ka mid ah hadda gobola dhexe oo dhan buugaag arday wax masaakiina arday kasta buug iyo baasa boorsada iyo qalimaadkiina u gadnay magaalada muqdisho koroonihii barnaamij kale oo booqasho caafimaad la yiraahdo kooxa banooni akademiya dhan waxaan sameeyey harka nolosha la yiraahdo ciyaal yar banooni lagu baraayo hooyada uurka leh iyo waxaan gargaarka caafimaad gabdhaan u diyaariyey jikin waa aniga idin kala hadlo ilaa garow xataa aan waxyar hadda aan ka bilaabo oo aan dhammayn rabo waxaasoo dhan aniga nin aada u dhaqaale badan maan ahayn wixii aniga isoo galo aan wixii aan waalidkay iyo walaalahay iyo nolosheedii gurigeygii iyo aan ka samaystay wixii iga haro ayaan bixinayay dadaa inta arkay iyaa wallah haddaa akoonkayga caawa ku tuso 10 maaha 10,000 oo dollar oo soomaali ii soo dirtay aa akoonkayga ku jirto oo ay rabaan ficlan kheyrkan aan ka shaqaynayo inaan ku kaalmaysto dharka aan xirinayo mobeelka aan sito wax kasta xitaa hadda shaqaynaan joojiya xataa awoodaan u leeyahayo dad walaalaa aan waxaan u baahnaa isiinooyaan warkii aabbaa markii ii soo baxay oo ahayd waraadi dadka dartooda dhantooda markaa ka shaqaydo dantaada ilaaha ka shaqaynayo nin yaroo xamar joogo oo ciidana ah weriyana ah iyo habeentiisoo wuxuu ugu yiri nio falsafad cashir ah noo soo diyaari falsafada nala hadal falsafadii marka waxay dhahay hadaa fiiridan waxay ku leeyihiin waxaa waaye jacaylka xikmadda caawa haddii ay noqoto wax falsafada inaad fahanto falsafada ugu weyna caawa aan rabo inaad barato waxay tahay weliga iyo allaha dantaada ka shaqayne danta dadka ka shaqey wallaahi uma wallaahi dantaada ilaahay ku abuuraha ka shaqaynaya habeen wanaagsan jimco wanaagsan waa ku salaamaa.